السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل معانه ونعكسن داوديال ملك الصاد نقد داو نسان ومركلة إيه برنامج كي نسان كسوغانتا وحقرب كي قفديا أبوان حسين محمد وكم قاعد أبوان تبية وحن فلان قين دونا قبل كم إذا قبل يضا وعل علوس أوتري أبوان كي وينا على دوح آدم كري مركلة أبوان تبية أبو ما سنت هي نقاسم وكله هي تبية جا sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka maanta si wada jir ah halkan bulshada ugu wadaagno marka tagabayada iyo suugaanta aad iska badan yihiin oo ayna iska walkeysan yihiin dadkana inta badan waxaan mudaynay xoolaha kale iska fogaan yihiin oo sadankaas ayda waa halka in rumayn ka soo jeedino oo ku soo jeedino suugaanta iyo dhaqanka aad iyo aad waasaas marka gabay yar hadda maanta aad noohayso waxa qaaday safila iyo calaad waxa aadan inta badan heesaha la ilaada waxa qaaday waxaan dhahaynaa gabay waxa tiriyay calana waxaa lagu xusuustaa maansooyin fara badan iyo silsilado badan oo uu lafdhabar u ahaa waasaas taariikhdiisa waxa uu ku dheeraan mayna maanta laakiin gabayga waasaasoo gudbinaynaa daawadayaasha gabaygan intaynan bilaabin haddayn wax yaroo hordhac ka sheegno wuxuu u tiriyay afadiis u tiriyay waad mihiyo la odhan jiray mihiyo haa oo xaaskiisa ahayd oo iyada u dheed gabay jirtay waayahay baa waxay dareentay baa leeyay markii reeraha uu ka dhashay caladhux si loo ogyahay waa reerihii daraawish aasaaskooda waasaas lafdhabarta u ahaa marka daraawish lagu jabay bay xoogaa waxay reeraha markay soo gashay waasaas geel iyo gamaan wixii adduun buuxay guriga raggii guriga buuxay waasaas oo markaa gabaabsi noqday xerihii oo madow iyo raggii oo gaasirmay bay aragtay oo sidii ay ugu imaatay ka bedelmay aanahayn markaas wuxuu ka dareemay niyad ja badan aad iyo aad inay gabadha ku soo kordheen aad iyo aad wuu u niyad qaboojinayaa waasaas calaacal asluubaysanna haa wuu calaacalaya waasaas oo wixii dhacayna wuu qiraya aad iyo aad wixii waaye la soo maray iyo adduun quruxdii inaan lagu waarinna yuu cadaynaya marka ugu dambaysana haa in ilaahay cabsidiisa iyo qur-aanka kariimka la barto waasaas buu gabayga ay gunaah kusoo gunaanade maadaama wixii qoran aan la seegin maadaama adduun waayihiisa uu soo maray waasaas qurux adduun iyo qiimihiina uu soo maray soo maray marka u dambaysa wuxuu ku dhammaynayaa bal bal aan ilaahay intaa hadhay aan ku cibaadaysan aan u badin aan u cibaadaysan oranaya aad iyo aad gabaygu waa gabay qaali ah waasaas soomaaliya kolay taqaanaano aad bay u jeceshahay aad iyo aad waxaynan ka cudurdaaraynaa runtii aynan falanqayn karin erey isu dul taagi karin ereyo badan oo cusub oo ku dhex jira oo cusub markaan leeyahay ereyo badan oo isticmaalkeedu hadda yaraaday wuu yaryahay aad wey isticmaalkeedu aad iyo aad yaryahay waasaas soomaalida fahmaysaana way iska yartahay ay yartahay waasaas dadkan suugaanta ka aga dhadhow iyo waayeelka fahmaya ba fahmi gabaygan qaalayda ah maan iska bilaabi doonaa waasaas wixii markaa aanu aragno inuu isdultaag leeyahay waaistultaagi doonaa cali wuxuu ku bilaabaya dhulkii reeruhu degi jireen iyo meeshii halkii bayska u ahayd reeruhu degi jireen ka foofi jireen rag ku dhaqnaa aadiyaadbdlkuqabti lagu dhaqnaa ee isbeddelku ka yimi aadiyaad buu ka bilaabay wuxuu yidhi qurmis iyo qarhoor weyne iyo ilaha qahansoole qabdhaha ka baxay turwareen qararo baasheeda qodda dhagaxlay qoriga haya iyo tuban qalaalkeeda dhammaan waa dhulkii ay degi jireen oo doollo iyo buuhoodle dhulkantilmaamaaoo wardheer iyo buuhoodle inta udhexaysa ayuu tilmaamaya qaaraha mareerkii lahaa quruxda reen weyne qotanka iyo mayska iyo halkan qadow ku beeraynay nimankii qusuusida ahaa qoran madaajaanqusuusi ereyga hadda dul taagno qusuusi waxaan malaynayaa ereygaas waxaa la odhan jiray baarlamankii daraawishta waasaasdowladaha laga yidhaahdo haa waa qusuusi waa dadka talada gooya gaarka ahcommunity waa guddida gaarka guurti magaca doontaan hadda ugu yeedho qusuusi noocaas ahayd wax dhaxaan qusuusi u ahaa qaylo dareereed waa ka ismaaciil meerana lahaauu qusuusida ka mid aha u sheegay waasaas marka wuxuu yidhi qotankii yamayskii halkan qadow ku beerayna nimankii qusuusida ahaa qoran madaajaane qaandhaawihii kuma lisan qamaca jiilaal qorog buuxa agaan qafilan qabaxsan maayaan qiyaas caanaheedoo dhanaan kuma quraacdaan qiyaas caanaheedoo dhanaan kuma quraacdaan qol dugsoon intay jiifsadaan qabi ma fudaan qabay ma fudaan haa waa caanihii karuur ka ahaa iyo dhanaankii dhaydi iyo jirawqoqorma fudaan bufudaan qol dugsoon intay jiifsadaan qabay ma fudaan qaryad gabadha haddana waxay usoo gudna degaya hasaawi markii ladnaanta iyo barwaaqada lagu jiro marka wuxuu yidhi dhallinyaro qabiibihi
وحوي قريه قبره قالد حوين قريه قبره قالد حوين لما قديان جلبد قبحله قول عدن كي مقير لحدي انت قلب مقاله وحدان كلما قوقان كلما قوقان ها ولبس كي قبره ها وهي سلسلته وحي قلت لو وحي جري ها يا قلبتي دغ وحدان جري اليات انت قلب مقاله وحدان كلما قوقان قرشياله لما دعان قرد فدنا قرد فدنا اصلك يا حساوي كو قرحن مايان وساس hablihi intee haasaawiyaan oo bulbulsheeyaan oo deemaarti ku qarxin maaya markaasi wuxuu ino soo wiraayaa abwaankaasi sidii hore ay ahaan jirtay iyo sida hadda ay tahay iyo sida xaaladu hadda ay noqotay markaa wuxuu leeyahay ragisa yeeli jiray hadda saameeyaan ma yeelan ila ma bahayaan suustar wuxuu ku soo celiyay waayihii hore haasaawii quruxda badnaa hadda shukaan si loo bedelay iyo sida ayaga guriga ku imaatay aad iyo aad durigii hore haasaawa loo oran jiray waasaas waxa loo oran jiray hebel waasaawa tag waasaadana wuxuu xudxudasho tag ay هذا لكن محل هذا هبل وشكان سيتي شكان سيتي وصومالي كان سكتم بيه صومالي دمرح ها عيل سي والله ها حول انت قلب مقاله وحلام كل ما قوقان قرشياله اللي بدع عن غرضه فيرنا يقصل كي ها ساوي وقرحن ما يعني قود لاب تشوق يحرق لما قم هذا قود لاب تشوق يحرق لما قم هذا ها رجيه هرة ها دوبي جيلا لورنجلي نحن مركو بربار حوق لنا قضاء بحيث يجور كذا وأساس دوبي جيلا لورنجلي ويا دوبي جيلا أرجع اسمه معنا ها دوبي جيلا وحوي بدوه جيلا كلو يش مرق يدي ساسك ويا سو جيل عين سو دمي ويا وجب صبي دوب يدي جيل وكل ليش ويا نيجا دوب جيل لها سمتها مسوا حكوا دي عشرة حكوا دي عشرة قوي ذو حلاد أو لقمت عرعت أو ما رتاي وأساس وها عرعت لقمت تلفي بس فوري هادي بس إيه بنت حبك تيدا بس تقار كم يدل قد وين جري سنجيت حكر سو بقلها اللي هذا كله هادي دي خصو توشيا ها دي سكو دو وين جري نساس على عمرنا جيل نداو كله مقالة مشري وأساس بقول حلو قوي لابت تشوقي حرق الله ما قم هذا أنت يقم سكو سيان هجوك قرن مشيت تام قرن مشيت تاني نيكو مركو حرقانه وعشونه أي بحر شو كتبت هاي وأساس وهلا بنشري هادي aru waxa uu dhisay waxa la sheegay markuu leeyahay ay cartan ay amud iska qaad ceerki reer magane magan markuu leeyahay hasha uu daba socdo baa leeyahay waasaas meel abaal u jirtay hasha uga muuqatay isagoo daba hulaaban waasaas goob uu laabna markaa uu iska hagoogan jiray ragii hore markay xaragoonay aad oo weey markaa wuxuu leeyahay qowd laabta joogi iyo xaraga lama qamaadaan intee qam isku siiyaan hagoog qaran ma sheegtaan dhalinyaro qabiibihii fardaha kuma qaraabtaan fardaha kuma qaraabtaan kuma qaraabtaan ha waasaas marba faras sheegan oo qoob yar intay fuulaan ha bay marna ku dhici jireen marna ku dhici jireen geela waa runi qabdhahay ku dhici jireen oo geela ku dhici jireen oo ciday rawaan bay ku soo gulf bay ku dalgalin jireen iyo ku weerar jireen waxa isma jiraan buleeyman iskaga haasa u tagi waxa isma jiraan buleeyman waa runi dalin yara qabiibi fardaha kuma qaraabtaan faras fardihi marka halka marku mareeyo fardihi xusuus waa laa fardaha quruxdoodi iyo midabadoodi wax ka tilmaan laftirkooda baa laftirkooda baa yar ka tilmaan aad iyo aad gasu wuxuu la ashkir qayb xamar qoor qab iyo qalas mafulaan mafulaan sangi qarar weyn iyo darmaan qoqin maayaan qoqin maayaan baror qadan leh oo midabka aad qad iyo laas moodo qolqol uma dhisaan geed intay qumigu waaban fardaha labay kala haayeen farda banaanka iska joog waa saas iyo fardo qalwo wax leh oo ku xareysan oo halkaas ubaga lagu siiyo la dhaqaaleeyo waxa hadda aan idahno kale adu xoolaha la baxnaaniyo kaydka waa farda kayd oo meel ku xareysan halkaas ubaga lagu siiyo waa saas maalinta ay weysadu jabto ha ee qeyla soo dhacdo soo dhacdo ba wiilal aan ah oo deebaasha lagu aamini karo aad iyo aad wiil ba wiil oo dhan maahmaqto iyo dusha kaga haadi wiil de wiil sheegan aad iyo maalintaas dulaali jiray aad iyo aad soo jaraha u qaban jiray waa saas marka fardahaas uu sheegay qol ku jiray marka waa fardaha noocaas qol ku jira qasaaraha rogaal kuma qalqaalaan intii qoorta kaga weeciyaan kuma qateeyaan had boqolo intay weeraraan kaga maqayshaan had boqolo intay weeraraan kaga maqayshaan ha fardahaas mar boqolo lagu weeraraya waa runa geela lagaga dhacaya waa saase dad iyo dunyada waxa la rabaa la dhacaya waa saase xeer baa lagu gelaya waa tignika weyn marka kibirkii iyo saldanadii iyo barwaaxada la soo maray iyo kaydkii iyo wixii ma jiraan buleeyo ma jiraan weeyaan maanta ma jiraan aad iyo aad had boqolo intay weeraraan kaga maqayshaan waa lagu qoweyn jiray talkay qaadka boolideeb qad kabuulidi ha inta wala soo dacan odaygu inta ka reeba wacay oo yoo toosh caadi ah odayga hal toosh caadi inta ka reeba wacay aad iyo aad waa lagu qoweyn jiray tolkay qad kabuulidi de hal lagu saxsanayo waaga sayada ninkan sidaas awood daalay dad xoolaha dhacdo ninkan dad iyo gabdhaha iyo geela ninkan dhici kara dadan ba sheegnay in raga ma ahayn aad iyo aad raga ma ahayn markii isagu faanaya uu faanaya uu ku faanaya wax dhici jiray buu ku faanaya aad iyo aad waa lagu qoweyn jiray tolkay qaadka boolide qaankiisa oo tuban hadii la qoriyo waa geel oo geel markii la qaybsanayo la soo dhaco la qaybsanayo sheegay waa saas qaankiisa oo tuban hadii la qoriyo waa geel qaanun amaan duule iyo qarad ma sheegtaan qarad ma sheegtaan ha qaanun amaan duule iyo qarad ma sheegtaan hal qaradku waa hasha geela ka sheegan waa saas ninka amaan duulaha la bixi jiray waa run hashaas way dheertahay intan geela la qaybsan oo dha ah intan geela la qaybsan bo hasha la bixi jiray wala si qiimeynaya hasha duulaha iyo wadaadki geela raga duulay u xirsi xiray iyo dhagrag hal dabay ba jirtay hal badan jiray geelu markii la qaaday ma xirsi xiray jiray
قال إنه حكم مركي دولي يعني قال صار عيان. بوري له حس حجري. بوري له حس حرا سيف. هو حس حرا يا متقنا. حقي حوالا. بس كده لو ما تبع عشرين دفاع. وين؟ بس أنا بعد نع دعهين. لو ما تبع عشرين قال مركي ولا. وارونا كيف مركو هذا كده عجيرة نجي ها. سلوطك أنا كشيء. سلوطك بواي ها أديت. مركا وحيد قال هو يستري. ها. حبين نما قديم. ها. حدنا ويريرين. واساس. هبلنا أودلين. أديت. سدوا كوه هلا هذا بدنا نعبر نجري. وارونا. سدوا أرونا دقيقة لو يستري. وحكر وحكر هذا حكر نجري. meel hub yaal yaal oo raku hardamay oo haweenkuna ana haray iyo hoogi ku hayaa waa laga helay halkaas laga helay meeshaas uu baageel yaal laa ninka uu baageel tabcan kara waa saas ninka kaliya adag faras sheegana leh baageel xarig ku shuban jiray aad oo weyn ninka laga xarig ku mashuban jiray aad iyo aad qaynuun amaan duule iyo qarad ma socdaan naagi haddu haddu ala calki hadaba asluubaysna iyo xooga yar aan iyo gabadha inuu si toos ah u abaaro waa saas ayuu soo jeest waa halka waliba aanan baa ku jiray naagi hay markii raad xooga yar aanan ni u baagi hor aan naagi haydu iska caadi iska hayd hadda bidu ciyaasi wallahi ma annahu hada naagi hay maqallo hadda bidu markii naad diideene bir hor naagi hay caadi iska hayd naayay war waa runay salaama la qaban naayay wala orijiray hadda lagu kari laayay waaye naagi hay adooniga qariban qosna waa ahay qaba madaxa ka buuxo oo wad qaraa dhahay waxaan la qarwayaa leelka dhexe qoomiy ciil qoomiy ciil waxaan la qarwayaa leelka dhexe qoomiy ciil waxa aan soo sheegay dhanba la waayay mugt waaruna marka waan inaan isciil bado oo ciil la qarwo ala xumay ala saxan lahayd ala saxan lahayd ragii aniga ila qeyraha qoladii reer jaamac reer jaamac ahmed warfa waayay wa reer jifo hoosad uu ka dhashay waaruna qoyskiisa uu ka dhashay aad iyo waan reerihi laf dhabarta daraawishta ah aad iyo qon ka dugayd baan la shiray ama si qorway qorwaaguna waa nin kale oo inaadeerkii iyo qorwaa jaanac baa leedahay ha aad iyo qon ka dugayd baan la shiray ama si qorway qabiilki ku guursaday la mari qonki reer gorod waayay la mari ha qareenki ku guursaday la mari qonki reer gorod reerkaas waa dhamaaday bulay waa la dhacay ha waa la yadoo waa la lay waa saase maanta qudhayd iyo cabdo qaawan baa xaray aniga oo qaawan maanta qudhayd ha iyo cabdo qaawan baa xaray waa runay cabdi faarax jibriil baa leeyahay ninka cabdiga uu sheegay waa saase cabdi faarax jibriil jaamac waa runay waa nisna isla jifada uu ka dhashay calaamad ah aad iyo aad mise aniga laftaydi oo waxba haynin iyo hebel oo asagina qaa cabdi oo qaawan oo sanaga daran aniga wiilkaasan baa isku soo aanay oo waliba qaawan wiil kaasaad oo aradan markaas aad igu sii dhigaan asaa anigu afka buuraysaa wiilay aad iyo aad maanta qudhayd iyo cabdo qaawan baa xaray xaray qari iyo ogaadeenka yaal qari xido far wariye alhay qari iyo ogaadeenka yaal qari xido far idor qabare qareen kama dhigteen qaatay halii idor qareen kama dhigteen qaatay halii man habeen iyo nisa ba geel ka dhacay waa runa geelu ka ergeeyay 14 hawa wada ku dhaca geel anagu sii ha uu oran jiray ba jiray waa runa marka wuxuu leeyahay halii tuldihiin nimankaas qaaday wuxuu yaraay soo haray ha qari iyo ogaadeenka yaal qari xido far idor qareen kama dhigteen qaatay halii waa saase hadba qolo waxaan ula degaa waa qareebnimo had boqol xoolo degaa waa qareebnimo waa qareebnimo ha aniga iyo wuxuu leeyahay marba reer waa saas reer marba daris qolan dadka ku qabsanay si aan muxuu ahay u dugaashay aad aad aniga iyo waxa la degaa waa qareebnimo qalbi hadii aad leedahay asaad qaadan taladeeda taladeeda qeyrada ilaahay ka timi qadir amarkiisa qowlki eebaha iyo sharciga ha iskhilaafine waa saas qaatumadu ay ka xumaan qirada diineed qaybteen soo laasanay qaaf ku dhigo loo xubin qaybteen soo laasanay qaaf ku dhigo loo xubin noorada quraanka ilaahay noo qoray inagu dhace ah waa soo yaad damaysan haddii sharaf lahaa soo aragnay waa saasi naarada loo xasoo qaad quraanka dhigay bal iska xariiqo quraanka war kale ma jiray wax kale oo haray ma jiraan ma jiraan quraanka oo iska dhigo wallahi ajib wey aad iyo aad intaas waxaan ku soo koobayna gabayga cala dhuxaada ajib waa gabayga gabaygaasi waa gabay runtii qunood badan waa runa waxaan ka cudur daaranaynaa mar laba inaynan si dhaba aanan erey isu dul taagi karin waa saasi oo ay ku jiraan erey fara badan oo af Soomaaliga duugoobay ah duugoobay abaaji adeen hasi kala saxda u dhahan aad iyo aad af Soomaaliga abaajiga ay ku jiraan isma dul taagi karno aad iyo aad oo de waqtigu inoo saamixmay waa saasi marka barnaamijkeena maanta gabaygaas yaa ku soo koobayna ayaynu ku soo koobayna